iyada ay caado ka noqotay dalka in siyaasadeenka aragti duwan dowladda federaalka ah ama dowlad goboleedyada laga celiyo inay ka dhoofaan ama ay ka degaan degmada ay doonayaan ayaa waxaa arrintaasi amar uu ku joojinayay ka soo saaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya balse saacado kadib waxaa soo baxay siyaasadeenka cabanayay in laga celiyo inay u dhoofaan gobolka Gedo waxaase arrinkaasi ka jawaabay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen isagoo xilka ka qaaday agaasimiyaal ka tirsan hay'adda NISA qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa ka aragti dhiibtay xilka qaadista iyo saameynta ka dhalan karto waxaana qaarkood ay tilmaameen inay tahay tallaabo uu qaaday ra'iisul wasaaraha gacanta loo geliyay arrimaha doorashooyinka dalka wallahi agaasimiyaal si aad ah u soo dhaweeya maadaama uu ra'iisul wasaaraha uu shaqo badan uu qabtay maadaama agaasimiyaashaas xilka laga qaadanayo aad aan ugu taageerayaa oo waayo waxaa yeelay doorashada aaday u socotay marka ra'iisul wasaarahana wax badan ayuu qabtay marka in muwaadiniin soomaaliyeed oo dalka xil badan kasoo qabtay in laga hor istaago meelo badan ay aadayeen aad aan ugu xumahay marka ra'iisul wasaaraha waa ku taageersanahay waxyaabaha badan uu qabtay ma laga yaabaa khilaaf rakootin inuu keeno dhanka doorashada aad iyo aad waa ku aboon tahay ra'iisul wasaaraha shaqada uu qabtay aad ay u fiican tahay waana rajaynaynaa inay aad doorasho xor iyo xalaal inay ka dhacdo waddanka maadaama uu ra'iisul wasaaraha shaqada uu qabtana shaqo loo jeedo ay tahay wax uu mugdi ku jiray aysan ahayn maadaama ay yihiin garbihii madaxweynaha maxaad ka filanaysaa wallaahi maadaama ay garbay madaxweynaha ayna yihiin madaxweynaha naftirkiisa waxaan ugu baaqaynaa inuu agaasimeyaasha oo qaladaadka badan ka gelaya mas-uuliyiinta xilka soo qabatay inuu asiga naftigiisa xilka laga qaado inuu ku taageeriyo anina aadan soo dhaweeyaan waxaa u arkaa aniga nabadsugada wuxuu ku sameeyey waxaa u arkaa wax fiican dabcan nabadsugada wax badan ay samaysay yacni dad ay si xum ay ula dhaqantaa jiro waa midaas aniga xagahantida waa ugu faraxsanahay taas aan raalliyaansay raalligayga xaggiga aan imaamisnay musharaxiintii laga celiyey eelaboorka waxay noqon karaan dad saacadooda shaqadooda u socday laga celiyey agaasimiyaasha iyo waxa la bedelayna ra'iisul wasaaraha waa ku taageeraa faadima maxamed shariif warbaahinta city jowhar